dad badan ama aan dambooyin bakalaheen hadda marka uu roobka daayo in inta goobaha tagaan wax soo sawiraan ilaan biya ayaa ay arq oo biyo madaala xataa loo baxsho marka wabiga madaala maaro waa loo laayahay ayaa cudur ba soo jeedis markaas ay yiraahdeen markay imaaraadkii biyo ka socda la arkana wabiga madaala imaaraadkan waa ku fatay yiraahdeen waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guudaha xukuumadda dan qaran iyo ra-iisul wasaare kuxigeenka maanta mana la joogo ahmiyadda ay siinayaan meelmarinta biyaha iyo culayska cid walba uu ku hayo waxaan la soconnaa adduunweynihii horumarsanaa oo aan dagaallo sokeeya isan dhaafaynin culayska biyaha ay ku hayaan maanta annaga marka soomaaliya muqdisho oo intaas soo sano dagaal ka socdo darinajada berigaas la dhisana ku talagalkeedu ay magaaladu waxay leedahay dhul bacaad ah oo roobka ceshado hadda maanta ma laha bacaad sida uu ka dhawaajiyey maxamed nuur cadde meel walba inta loogay noqoto meel walba waxay noqotay masharaaf ayay noqotay oo aan ku talagal ahayn masharaafta waxaa loo samaystaa in biyaha intay soo ururaan meel ay ku dhacaan kadibna barkad ay ku dhacaan ayaa loogu talagalaa maanta guri kastoo dabaq oo la dhisa masharaaf uu leeyahay masharaaf aan laakiin loogu talagelin in biyihiisa barkad loo dhigto maxaa yeelay tub baa la gelshay xalaqada ku dhac waaye laamigay soo aadayaan biyo kastoo guri kastoo dabaqa oo soo tufo laamigay soo aadayaan taas waxay keentay marka in dad badan ama aan dambooyin bakalahayn hadda marka uu roobka da-ayo inay inta goobaha tagaan wax soo sawiraan ay yidhaan biyaha ayaa ay arq oo biyo madaala xataa loo baxsho marka wabiga madaala maaro waa loo laayahay ayaa cudur ba soo jeedis markaasay yidhaahdeen markay imaaraadkii biyo ka socda la arkana wabiga madaala imaaraadkan waa ku fatay yiraahdeen marka alxamdulilah waxaan ogsoonahay mar walbaba ummadda roobka ilaahay ka baridaa laakiin haddana roobku mar kastaba faa'iido iyo khasaare waa leeyahay laakiin waxaan caddaynaynaa oon hortiina maanta ka caddaynaynaa inta aan joogno roobabkii da-ay ee mid kasta laga dayrinaaye khasaaraha uu geystay iyo roobkii ka horreeyay khasaaraha ay geysan jireen laysu fiirshaan rabaa maxaa yeelay inta aan la gaarin ayaan juhdi bixinay guddiyaan magacownay fatahaada waxaa lagu sameeyey faarabixin warooyinkii roobka markuu yimid waa riyo diyaar u ah ayuu ku dhacay inta badan isla markaasi roobka uu da-ana 48 saacadood ma qaadato inta badan inta ay biyuhu ay yaalaan jidadkaas har iyo habeen waa taaganna markaasaan ka shaqaynaa waxaan hortiin uga mahadcelinayaa ragga ganacsatada ee booyadaha leh ee aan ogsoonaha beriga hore calaa biyaaja $150 lagu qaadi jiray deymanka dowladda hoose lagu leeyahay inta badan waxay ka imaan jireen booyadahaas biyaha daldalay ayay ka imaan jireen haddana 2 sanoon joognay hal booyad $1 kumaana bixin taasna waxay ku tusaysaa wadaniyadda iskaashiga ayay ku tusaysaa dadkayna waxaan soo gaarsiinay inaan wax wada yeelo karno waxna wada qabsan karno taasna waxay nagu dhiirogelisay horumarka laga dhawaajinayay inaan samayno hadday ahaleeda dibdhiska wadooyinka oo intaa 100 kilomitir hore aan u dhisnay haddana ay qaarkood socdaan qaarna mar dhow aan xarig jarnay ayay ku tusaysaa haddana waxaan rabnaa inaan xoogga saarno heer waxaan gaarnay aan heshiis la galno qolac oo turkish ah oo aan ku wada hadalnay inay iswiijyada ay ka maareeyaan darinajada oon ayagaan isku xallino si ay iswiijyadaasi dadka daaraha dhaadheer dhistay iyo hay-adaha intay uga qaadaan lacag uga qaadaan ay ugu maareeyaan darinajada xataa heerkaas waa gaarna annagoo rabno inaan waxayna isku xallisanno laakiin maadaama ay aad iyo aad u dhaqangal u noqon weysay ayaan xoogga haddana waxaan saarnay wool bankiga inay xoogga nala saaraan dhanka biyaha maantana waa naga halkan u fadhino inaan daafurno mashruucii biyomareennada sida xal loo geli lahaa waa run ragga aqoonta u lahaa in badanoo ka mid ah ilaaha oofsaday laakiin haddana waxaan weli baaqi ah dadka qaarkiisaa joogan ka faa'iidaysan doonaa isbitaalka Al-Caasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleyda gobolka Banaadir adeegga bajaaj kaabe oo kaarar ay ku heliyaan waana qiimenimis 100% dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursaddan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka Al-Caasima